nabigeena calayhi salaatu wasalaam awowgiisii waxaa la yidhaahdaa al-awlaad way ka daaheen toban caruur ah. Wuxuu yidhi haddaan toban wiil dhalo, intuu kacbada tegey ay wuxuu toban wiil haddii ilaahay isiiyo waxaan nadray inaan mid ka mida ku qurbaaniyo oo aan qalo. Oo jaahili baa la joogaye, maxaa sharciga miyu bannaan tahay hadhihin? Saada sharcigiiba wuu ka horreeyey maxamediyada ahba. Markaasuu wuxuu yidhi laakiin ixtiraamka kacbada ku weynaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aan helo toban wiil mid baan qalayaabuy. Tobankii wiil baa ilaahay siiyey oo cabdullaahi u yaryahay. Markaasuu waxaa la yidhi wuxuu yidhi waa qalayaa tobankiini intuu iskugu yaro tobankiina, waxaan rabaa inaan nadarkii oofiye ah midkii aan qali lahaa iska soo saara. Markaasi waxay yidhaahdeen noo qori tuur, ninkii qurcadu ku dhacdo ninkaasi waa inuu ku raali noqdo. Waa loo qori tuuray cabdullaahi bay ku dhacday nabiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa la yidhi markii qurcadii nabiga aabihii ay ku dhacday ee uu yidhi waa raalli baan ku ahay iqal, ayaa quraysh soo yaaceen. Waxay dhaheen cabdulmudalib oo annaga madaxdeennii ihi hadduu maanta wiil qalo, nin kastaaba wiil uu qalaya wiilashiisa ka mid ah wadan nagu furantay noqonaysa aan joojino. Waa lagu soo yoonto, waxaa la yidhi naga jooji barnaamijkan. Markaasuu wuxuu yidhi haddaa aniga waxaan galay nadar, nadarkiina ka bixi maye xalkeena. Markaasi waxay dhaheen waxaan u tegaynaa bal horta qolooyinkan wax sheegsheega oo kuhanada ah. Qoladaasay u tageen waxay yidhaahdeen wiilka aad muxuu ahaa haddaad doonaysaan inaad badbaadisaan diyadiisa oo geel ah, inta diyo aad muxuu ahaa wiilkii ku qaadataan oo geel ah keena, toban baa lagu qaadan jiray, toban geela keena oo isaga iyo tobanka geela u qori tuura. Markaasaa tobankii la keenay isagiibay qurcadii ku dhacday. Markaasaa lagu laabtay waxay yidhaahdeen toban kale ku dara, isagiibay ku dhacday toban kale ku dara ilaa boqol laga gaarsiiyo. Boqol markii la gaarsiiyey oo mar walba uu lahaa ilaahiinu ma raalli noqonay toban kale ku dara, ayay boqol markii la gaarsiiyey geeli ku dhacday qurcadii. Markii geeli ku dhacday haddana mar kale ku dhacday mar kale ku dhacday ayaa la yidhi geela ha la qalo ha lagu furto. Sidaas waa horta cabdullaahi ku badbaaday nabiga aabihii ah calayhi salaatu wasalaam. Markii uu badbaaday markaa cabdulmudalib wuxuu yidhi gabar baan rabaa inaan u doono, ninkan aada loo jecel yahayo nuurkii nabiga saaran yahayo aada iyo aada marka u birbirqayo la jecel yahay buu ahaay. Aamina ayuu marka bintu wahabin ayuu wuxuu yidhi marka qoyskeedii gabar ha la ii soo sheegay. Gabadhaasaa loo sheegay. Gabadhaa waxay deganayd qoyskoodu buuraha la ganto hadda oo Mina ku yaalla, jamaraadka la ganto saddexda buurood midda u dhaxaysa ay waxaa jamratul wusda, jamratul caqabana waa la sheegaaye, jamratul wusda bay deganaayeen qoyskeedu oo baadiye ah. Meeshaa markii uu tageen oo gabadhii la doonay oo sidaa marka laga khudbeeyay Abu Daalib uu khudbeeyay adeerkiisii ayaa markaa gabadhii lagu xiray. Gabadhii markii lagu xiray waxaa dhaqanku carabtu ahaa gabadha markii lagu xiro in qoyska gabadha ka dhalatay inay saddex beri inay wiilka u dhisaan oo gurigooda gabadha gurigeeda ugu dhisaan oo saddexdaa beri gabadha iyo wiilku isbartaan, kadibna wiilku uu reerihiisii ku laabto oo sidii uu wax u dhisan lahaa iyo wixii kharajkii u raadsado. Markaa saddexdii beri oo guriga reer Aamina markaa aabaheed gurigiisii loogu dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ayaa markaa waxaa la yidhi nabigu ku uurgalay, saddexdaa beri buu ku uurgalay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii wuxuu u kacay xagga iyo Madiina oo uu xoolo u raadsaday reer Abtigii reer Bani Najaar. Markaasna meeshii buu ku jiraday halkii buu ku soo dhintay maba soo noqon. Aamina markaa waxay tiri xilliga inta markaa uurka uu hooyo ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wax dhibaato ahayd dumarku ay helaan ma aanan helin bay tiri. Bibarakati nabiyi nabiyi raxma, waxyaabaha ama walac ha ahaato ama culays ha noqoto ama cudur kale ha noqotee Ilaahay wuu ka fududeeyey oo ma aysan arkin xilligii u dambeeyey oo fooshii markii ay timid
ayaa iyadana markaa gurmad rabbaaniya ilaahay siiyey qawaabil gabdha umulisooyinaha ayaa ilaahay siiyo nuur ah oo ruuxuurulciintu ka mid tahay oo aasiye iyo arwaaxdii mu'miniintii horeeta saalixiintaha ka mid yihiin aasiye iyo maryamo iyo arwaaxdoodii ka mid yihiin ayaa u soo xaadiray iyadoo marka waxaa loo daaray naxariista ah arwaaxda mu'miniinta ah malaa'igta ah xuurulciinta ah iska fiirsanaysa ayay fooshii markaa soo mooday xanuunkii foosha markaa waxay tiri aamina wuxuu soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka xoog leh oo labadiisa gacmood dhulka ku cuskaday kadibna markaas kor fiiriyey oo xayi ah ayuu soo baxay wuxuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo makhtuun ah isagoo makxuul ah isagoo madhuun ah loo subkay la guday isagoo sida muxuu ahaa awowgiisa gudayna waa la yidhaahdaa isagoo gudan buu dhashayna waa la yidhaahdaa isagoo loo subkay oo wasakhda ilmaha laga dhaqaayay aanay ku oolin buu dhashay oo nuur ah nadiif ah ayuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam